السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كسولو هذا شانل اجي فاتنا سوسو نقد ونكسن ما انت فيديو لان ساتات الكاركتين با حق راح قرن وحق صاحب سنت هاي قلتان كي سنه كي هوري 2018 كي اكتوبر بشي تبنات حلي انا اوكله اكزاكتلي سيم ويك بالي قلي وحلي قلي قرطه een video haka in soo dhigay hadda dooni santa watan ki hore aan san ki hore sameeyay marka gabadha badan bay la soo codsaday oo niyaguna dibaatadaas ay ku dhacday ama hadda haysto marka qaarna way baqayaan qaarna way hurbulsiin maxaa dhici doona ama jirkaagu sidoo isu bedelaya qalitaanka ka bacdi maxaa kugu dhici doona waxyaabaha soo dhan bay soo diyeen marka maadaama ay hadda sanad ka soo wareegtay waxaan doonayaa in aha kan idin sheego waxyaabihii aan la kulmay bil ka bacdii saddex bilood ka bacdii ilaa hadda amaanta hadda waxay ku saabsan tahay waxyaabihii aan la kulmay sanadkii intii u dhexaysay ilaa hadda marka horta marka hore waxaan tusayaa qalitaankii siduu noqday walaahay maalmihii ugu horreysay waxba lama arkayn qalitaan in yar laakiin door joorba gabadheeda yar dhinac baa buurayd markaa gabadheedeeda baa taabatay door joorba jecleed inaysaa u taabato gujiso meesha markaa meeshii ay taataaban jirtay marba nabarka lahaa wuu ka duwan yahay kii inta kale marka intaasunba hadda imadoobaatay ta kale waxaan u malaynayaa hadda madowga u badan usoo noqday waxweyaan uurka hadda aan leeyahay jirka maaragtay yaranoo dhinacyo badan baa jirkaaga isbedbedelaya marka taasaan u malaynayaa marka tyroidka laga qalay dadka aan fahansanayn wax weeyaan soomaali maa qaarna waxa lagu yirahda sorry tyroidka weyaan marka aniga dhinac baa laga saaray laga qalay waayo burweyn baa igu jirtay cunaha igaga iga soo baxday fiix oo kale fiix weyn bay ahayd marka afar sano igu taalay markii ilaa aan isku arkay ilaa maantii laga qalayay afar sano u dhexaysay marka afar sanadii dhakhtaradu marba way baari jireen wax kastaba eegi jireen laakiin markii dambe qalitaanka waxa u sabab ahaa dhakhtarka markaan u tegay waxay arkeen inay aada u weynaatay oo anaguna habeenkii aan ka seexan waayey maxay ahdeen qufac iyo neefti igu dhigtay marka waxyaabahaasoo kale haddii taas ay kugu dhacday please fadlan waxaa sameysaa dhakhtarka ku noqnoqo ha ka daalin gabdhahana hadda ay ku taalaana ha ka baqina haddaad iska qashid waa adiga ku fiican tahay hadday aada weynta weya haddii kale dhakhtarku wax ku odhanaya waxaa malahaa laakiin aniga in my case dhakhtar waxay ku yiraahdeen caafimaadkaaga uma fiicna waayo hormones badan bay jirkaaga kusii deynaysaa meeshii qoortiina space ma jirto marka waa laga qalay hadda waxaan tusayaa clip baa idinla sheergareynayaa maalintii la qalay iyo maxay ahayday sidii maantii wixii dhacay ba hadda in yar idinla sheergareynayaa ilaa arka hadhow tan waxaa idin sheegi doonaa sidii wixii ka dambeeyey qalitaankii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal soo dhawaada. Maanta waxa waaye maalin waa Fatima maanta operation galayso. Operation ay galaysaa meeshaana waxa ugu soo baxday wax yar kuusmatay marka meeshaasa runtii ay hortaagan tahay marka cuntada markay cunaysa dhigay ku tahay marka operation ay hadda galaysaa hadduu ilaa yarar maanta walaashin ilaah u fududeeyo adigaa la joogaa laakiin hadda iyada musqusha ku maqan tahay qol yaraa la siiyo wax yar tembarar ahaan lagu joogay sareetaan meeshaan aad ujeediin waa tembarar ahaan meeshaan sii joogaysaa hadhowdina waa meesha kale la galayaa operationka laga qaaday runtiga xagga inaa aniga dhiga ogol yahay laakiin dee ilaah u fudud hadda musqusha ku maqan tahay marka waa sugayaa iyadaa meesha ku sugayaa marka extra. Yeah, that's but okay. I'm not taking only the nodule, I'm taking that part of the thyroid. Okay. So the one side of the thyroid will go. What will happen? People have two kidneys and they lose one kidney. Yeah, oh. Right. They are fine. Okay, so that's what I wanted to know. If there are two lungs, one lung is gone, that's fine. Oh, right. So it is that way. Other part will become bigger and compensated. Okay. So I won't have it. Right thyroid plus isthmus
So don't worry, you won't lose your life. Yeah, no. Really. No. Obviously, I'm going to die one day. I don't mind. But it's just I wanted to clarify that. Basically, what she says, she don't mind. Usual side effects of any operations are infection, bleeding, scar, pain. Yeah, I'm prepared for that. Yeah. Like, horse voice. I'm not good with pain, but... No, you'll be all right. Yeah. We will see you 2 weeks after the operation. Right. Just tell you. We look, whatever we take it out, we look under the microscope. Would it be possible for me to take a picture of that, whatever you took? How will you take it? You're not even... I want to see what it was. You're in the sky. It will go to the pathology quickly. Because you have to put it in a special container with the fluid. Otherwise, looking at that under the microscope will not be right. Let me see what I can do for you. Oh, please, yeah. Okay. Thank you. I'll take a picture and I'll give it to you. Thank you. Okay. I'm not recording you. Okay, good. See you later. The anesthetist will come and see you. Okay. You can ask them any number of questions. Okay, yeah. Okay? Good. Thank you. Thank you. Hi, Fadum. I'm so happy to be here. waxeer waxa nidu ku dhis waxa ku yiri meesha dhan baa la jiraya hadda laakiin sawir kama qaadan horta kanise meesha sabrad soo no hawayan thyroid ku xilidaado inta uu wax ku qoramay calaam u sameey ora this is so let me take a picture ani ay faan soo yeah what's on me meesha la jiraya soo wuxuu ku yiri every operation side effect uu leeyahay Bleeding, is it digging up? My hair, had this scar, never in it. Like him, honey, she gave my thyroid, honey, of course, the horse is so in ego, and I'll have to laugh and just thyroid, Korean. dadka inay maartay qortina ilaalisaan hadii wax yar ka soo baxaan aniga waxaan waxay ugu soo baxay 4 sano aabahay iyo inaan saaxiibnaa baa igu yiri maxaa qortigaaga yaala iyo ay sheegay ma ogeyn baa laakiin dadka mooday inay kansar ay tahay waxaa maartay maaha it was just thyroid kawiyan baa yara baranay way charayaan marka insha Allah de khair baan oodan So, Mahaj was Imsuiri after 2 weeks. After 2 weeks, I know someone going to say anyway. We could check Grenny. Yeah. So, after 2 weeks, we're Igiam, inshallah, we'll be back. We're going to have a chin, yeah, in everything. Kurto, I got a bit of donut, or Malania, Dal Kapodan. Your Makamata, Halekayo. waxuu abaa aanu sifa umar li qirin way wadkayd taqalim xiga wadkayd ha habeenki ma tahay saaxanay martay samarka ku jiftid qorto dhana ma neefsan kartid taas oo kala martay taas kuha aanada hadda anigu sababta hadda u duubay wax weeyaan horta for me aniga waxay tahay xasuus bay tahay saan hadda u daawado markaan weynaado carruurteedu daawadaan waxa jira I'm documenting my journey whatever like I'm going through hawa takale waxay noqonaysaa dad badan maartay oo noqonaysaa like in ayaguna is eegan tusaale oo kale dadkan leh maartay waxba haddii ma nabarshaad waxba ka soo gudbo no I left it there yeah thank you so yeah halha qofka bin aadan ka maartay dadka kale haduunan wax kale la sheegay dadka kale bilaad kale dadka la sheegay dadka kale ma ogaanayaan waxyaabo badan maartay waxaan joognaa dal casri ah ma joognaa oo wax kasta maartay noo aan yaqaanaa wax kasta ma yaqaanay laakiin waxa la yahay laakiin waxaan helay cilmi wasiyay wax barasho taala wax kasta marka Soomaalida aan wax u soo gudbinayaa marka hadii maartay qoorta hadii wax yar isku aragtaan oo even in xanuun wax yar aad ka soo baxdo waxyar hadii maaragtay meel yar oo marada fin yar oo kale waxyaabo badan baa waxbaa laga gaaraa marka nabar hadduu meel walba ka soo baxo oo adana xanuunsanayn waa inaad soo jeegareysid wuxuu noqdo ma ogaan kartid wax walba uu noqon karaa marka inaad soo jeegareysid waa wax aad iyo aad u fiican gacanta way daashay marka wixii hadaada jeegareen dhibaatay leedahay laakiin alxamdulilah hadduu lagu sheegay meesha operation lagu soo binayo marka hawl welin hamrugoonin ilaah bari ilaah inuu ku fududaayo yaan marka inta dhibta ku jirtana muslimiinta meel walba joogaan ilaah uu fududaayo
marka daktarkaad waa arag hadda dad kale hadan la joogaa dadkiisa xagga dambaga maqleena hey malik taad too much to honest yeah too much ايه روح هذيك هذيك حلمتها انا حلمتها نو حلو رادين بقى محل هذا عبر بي رح نقول صار أتين تودا كبا حزة بينكي بينكي ليه أجزي وقتات مش شو إذا كبر تلاقيك لا إذا كبر تكبر ما شيء قوي رام جدنا عشان شيء سلاقي the first thing مركي متي عن كل رام ترى ما فهم صار كذي أنا بحكة دحكوا ما هذا لا أنت زي markii laga qalay October ee bilka badii ee dhaqtarka ku noqday waxa lay bilaabay ee liver thyroxine waxa salaayraado kalmada ma karo waxa lay wiiri hada thyroxine wuxuu noqday underactive which means and hormones badan ma sameeyo jirkaagu baahayay markaa waxaad u baahan tahay inaad dawada qaadatid for the rest of your life nolosha inta ka dhiman oo dhan haroor kasta wad qaadan doonta marka taas waska ogaa intii hore maragtay wax shockigu ma aheen marka xigraa dawadaas ay bilaabeen marka ilaa hadda dawadaas aan qaadanay waxyaabihii aan la kulmay dawada ka bacdi wax weyn ma aheen aan ahayn daal waxaan markii hore waan awl boqof maartay bilaabanku iska daalay somaha laakiin aniga waxaan arkay daal fara badan marka dhaqtarka u sheegay waxay guraadeen wax weyn waxa sababta u keenay wax weyn ee thyroid kaaba oo keenay sawta because they naxba laga qalay hor qalitaankii wuxuu keenay in aad dawada qaadatid waayo thyroidkii wuxuu isbedelin marka ta kale waxa bilaabmay inaan dizzy noqdo sidii maartii qof wareersan oo kale waxyaabo badan ba jirkayga iska bedbedelay bilii ugu horeysay qanchahaygu way barareen qacho badan baa meelahan bararsanaa oo aan ka shakiyay mar buu ku noqon jiray dhaqtarka xarun jiray waa maxay xaggan qanjaa iyo bararsan marka ayagu markiiba way shakiyeen way ku noqnoqdeen laakiin intaan wada gelin mid baa dhacday oo ahayd markii ay magarar samaxan marka laga jaro dee waa la baaraya samaha baaritaankii ay galeen way iga naxiyeen walahay inkastoo haddana aan markiiba anigu isla markii maaragtay of course wad naxaysaa laakiin haddana naxdeen way bay igu dhacday waxay igu yiraahdeen wixii laga jaray aan wax la yiraahdo hassle self ka isbedelay marka way ka shakiyeen waxay yiraahdeen wuxuu weeyahay kansar iyo wax saasa igumay oran laakiin warqad bay soo qoreen waxay yiraahdeen waxaan sameynaynaa meeting baa sameynayaa dhaqtar badan baa isu tegaya taas waxay ahayd bil iyo bar ka bacdi markii la qalay dhaqtarku ila soo xiriiray markaas ay yiraahdeen waxaan doonaynaa inaan dib u eegno aan baarno wixii laga jaray waayo waan ka shakisanahay markaa dib ay u fariisteen ilaa 10 qof oo dhaqtara ah bay yiraahdeen waa inaan dib u eegno resultkii wixii oo dhan markaa false alarm bay ahayd alxamdulillah waxba kama helin waxay yiraahdeen qofkii ugu horreeyay markii hore eegay baa khadamay oo yiri waxay weegtahay wax kansara suspicious something like that laakiin alxamdulillah taa kama dhigin marka bilihii dambeeyas waa naxsanaa waayo sababta keentay markiiba aan u naxsanaa waxay isla kulmay anigoo qanjihii meelahayn ay barareen qanjo badan oo meeshii haddana sii bararsan tahay iyoyogii waxa igu yidhi baa isla kulmay anigoo daalanaa markaasaan maalinkasa dhaqtarkan ku noqon jiray waxay yiraahdeen markii dambe don't worry waxa weeyaan meesha si fiican uma bogsan infection baa marmad aad ka qaadi kartaa marka insha allah idinka waxaan idin rajaynayaa please walaalayaal hadallada hadda aan waxa anigu dhacay inaan ka baqin waayo qofba siiba maaragtay qofba waxbaa ku dhaca marka ilaahay isku xidh ilaahay aamin dhaqtaradan waxbaa dhaqtar un wixii tii ilaahay unbaa dhici doonta mogtahay marka adigu waxaa ku fiican inaad caafimaadid taasaa muhiima markaa ilaahay talada saaro marka anagaasan sameeyey of course wadna haysaa faamiligaga ma caawaynaxa laakiin haddana waxaa ka muhiimsan inaad wixii maaragtay hadii macaysaa tahay laga hortago oo si fiican loo baaro marka ana alxamdulillah sidaa may noqon qanjihii wixii o dhan ay bararsanaa waxay ahaayeen infection baa jirkayga markaa ku jirtay oo jirkaygu difaac maarta la dagaalamayey marka qanjahan inta badan meelahan weliba waxay bararaan markay meel ay infection ay ku og yihiin ee jirka maaragtay
wax uga dilaan marka alxamdulillaah milaa lix bilood haddaa waxaan ahaa dhag waxaa la yidhahda vitamin d mooyaane markasta dhiiga laga qaado alxamdulillaah everything is fine qanjihii wixii barari jiray daalkii ugu yaraaday wixii thyroid ku saabsanaa oo dhan walaah bay igooda tageen cunahayga hadda walaa qufac walaa naqaska igu degaya habeenkii markaan jiifsado alxamdulillaah like big difference baa u dhexaysa maaragta markii la qalay kabacdi yes difficult bay ahayd laakiin tii hore markii hore ee dhibaatadii haysatay iyo hadda markaas uu eego wax weyn baa u dhexaysa marka alxamdulillaah baan taaganahay in dhakhtarku uu ku yiri ila taliyo yiri no waa inaan kaa qaalo because meeshu danger bay maaragta waay arrinteeda aad bay u weynid markaa sababtaasaa loo qalay markay igu yiraahdeen wax waan ka hadlayna waaba naxaybay laakiin waxay igu yiraahdeen absolutely clean bay ahayd anaga ku khaldannay marka waad caafimaad doontaa dhakhtar fiicanna wuu ahaa marka hadaan xasuusto dee intii aan xasuusanay hadda waan xasuustay laakiin waxaan doonayaa inaan idiin sheego maaragta haddii aad isku aragtaan fiix yar waxyaabahaas oo kale ha yaraysanayna ha odhanayna maaragta inuu jirkeyga dee meelay ma xanuunisa caadi weeyaan marka isbaara markastana ilaa iyo maantii hadda intaa laga qalay dadka waxaan ku yidhahdaa inta badan waxaan xidhanna xijaab aynu xidhanna haddii dumarka aynu nahay qof kasta ma arkayo aniga alxamdulillaah gabadhaan saaxiibnahay aabbahay baa ii sheegay uu yidhi maxaa qoortaada ka kuusan marka inta badan dadku ma arkayaan haddaad xijaab xidhan tahay dibadda aad maraysid iyo marka faamigaagana waa inay kuu fiirsadaan adiguna isbaad sida naasaha oo kale maaratay sida kansarka maaratay dee laga hortago waayo haddaad ka hortagtid oo isagoo yar aad ka hortagtid way dhaantaa iyo adigu maaratay dee iska yaraysto tirahda wax yar baa iga soo baxay qaar way dhici kartaa marka insha allah haddaad adigu haddana aad isku artitaasna waxba ha nixin inta badan waa caadi dumarka waxaana ugu badan tahay laakiin just waxaad u baahan tahay inaad dhakhtarka tagtid oo aad iska baadhid marka insha allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysaan videogan ha kana baqina please waxba maaha waa qalitaan yar qalitaankaas haddaad u baahan tahay waxweyn buu ku taraya wallahi marka insha allah waxaa idin wada rajeynayaa caafimaad kulligiin dadka xanuunsan ilaahay ha shaafiyo si ugu dhaqso badan marka markaasaa videoga aan ku dhameynayaa waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo insha allah kulan dambe assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.